madaxweynaha maamulka hirshabeelle ee soomaaliya ayaa waxaa maanta u buuxsamay lix bilood haddaba lix bil kadib maxaa u qabsoomay araladan ayaa dib u eegaysa baa wadayaal magacaygu waa ikra cabdullaahi raagi qraladan waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle warbixintani ayaan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdiwaare oo u buuxsantay lix bil madaxweyne waare lixdii bil uu jiray maxaa uu qabtay maxaa uu isu ku soo kordhiyey dowlad goboleedka hirshabeelle muxuu kaga duwan yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdullaahi cusuble ma jiraan isbeddel cusub uu ku soo kordhiyey dowlad goboleedka hirshabeelle kadib markii la riday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdullaahi cusuble kadib markii la riday cali cabdullaahi cusubley madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa hirshabeelle waxaas ku soo sharaxay sideed musharax oo ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdiwaare isagoona ugu dambeyn ku guuleystay cod aqlabiyad leh markii la doortay madaxweyne waare ayaa waxa uu sheegay haddii ay isqabtaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle asiga uu gardaran yahay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa madaxweyne waare ku dhaliilay kulamada baarlamaanka ayagoona sheegay in amniga hirshabeelle uu faraha kasii baxayo iyo lacago la musuqmaasuqay laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan ahay xildhibaano u dhaartay badbaadinta hirshabeelle waxaan ahay maaragtay xildhibaano lasoo doortay oo shacabkooda matalo mana yeelayno in maaragtay lacagaha soo gala hirshabeelle lagu tagrifalo wax kasto aan maqalno ama aanan yani maaragtay nasoo gaarana waxaan jecelnahay inaan la qaybsanno dadweynaha hirshabeelle oo aan anaga matalno marka insha allahu tacaala haddartan waxaa bandin ah jidkii reeraa oo jowhar ilaa iyo maaragtay muqdisho waxaa bandin ah iyadana oo istaag kula ah jidkii maaragtay ariboorka ee maaragtay magaalada jowhar soo galaya marka waxaan insha allahu tacaala cadeeman haddii loo baahan yahay waan horkeeni karnaa lacagtii qaabka ay ku soo gashay iyo qaabka ay ku baxday rasiidyadana waa haynaa yacni sida ay tahay laakiin ma rabno inaan dhiibkaas galno laakiin waxaan jeclaan lahayn before inta aanan heerkaas la isla gaarin in dadka ugu sarreeya hirshabeelle baarlamaanka ay horimaadaan su-aalaha ka guuxaya baarlamaankana ay ka jawaabaan wabillaahi towfiiq sidaad ogtihi waxaa jirtay qandaraasyo oo lagu dhisi rabay waddada u dhexeysa muqdisho iyo jowhar oo ilaa hadda waxaa niban xagga madaxtooyada maadaama danag gaara lagu hoos qariyey sidoo kale waxaa jirtay wadada u dhexeysa jowhar iyo eelaboorka magaalada jowhar caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle inay hakad ku jirto muddo ka badan inta madaxtooyada madaxweynaha hadda jooga la wareegay ilaa haata
لعجاسنا قاركود هرو لوسو جدي فيسون كي هرنا لسكو فهم وقاب كلام معمولي هل كاسنا بنقول بنكتي مالي نسيب دستور كأو قب قب كل حد وسرانت شرع أيقاه الله يا إدول بق لمركي سكوات وعليه هاي دستور كأي كسر إدول بق هم قتل مسؤولين وسر دولة حبناها برلمان كأصل حساب كان وادب صابتوا على برلمان كحكومة لو حكم إذا شغلين كيسة شغلة كوبادة كم تاهي إصل حساب تنكا إيه مثلا دي شعب كها مركا حنرجعين إن إني واحد بدلنا كصاب بحد دونا سبب هنا حقيقة ماشي إيه كقرصان تاهي اللي هو دونا إقرا عبد الله الراجي إقرا لبن تفيق علمي قال صوبالي كابل عاصمة دولة قبلات كير شبل نقال جوهر